bismillaah alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadle maanta isoo gaarsiiyey anigoo ka mid ahaan jiray barnaamijkii han iyo himilo qabanqaabiyaashiisii iyadaka qayb gali jiray aan ka mid ahaa maantana anigoo meyirka magaalada uu ka qabsoomayo isla markaana maantana weli qayb ka ahay barnaamijkan han iyo himilo waa bandhig sannadeed sanadkii walba hal mar la qabto oo kasoo bilaabmay sanadkii 2014 kaasoo ay hal abuureen bilowgiisana uu lahaa Xamse Cabdi Ibraahin iyo dhalinyaradii la shaqeynaysay oo loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada degmada waa barnaamijka qura sanadaha isku xiga oo dhan ee laga soo bilaabo 2014 ilaa maanta sida joogtada uga soconaya dhiirigelinta iyo abaalmarinta dadka hal abuurka iyo farshaxanka ee degmada jooga ku dhiirigelin jiray gaar ahaan dhalinyarada weeyaan ilaa imkana weli socda waan uga mahadcelinaynaa Xamse Cabdi Ibraahin iyo walaalihiiba inay intaa muddadaas oo dhan usoo dulqaateen oo wadeen waa abaalan idin ognahay anagoo marka hore wada saaxiibayn idinla shaqaynaynahay maantana waa idin garab taaganay inaad idinla shaqayno barnaamijkan waxaa loogu talagalay inay ku tartamaan dhalinyarada hal abuur kale soo kacaya oo ay ku tartamaan xirfada ay ka mid yihiin suugaanta qaybaheeda kala duwan farshaxanka qaybihiisa kala duwan ka sawirka iyo ka gacmaha laga sameeyaba sheekooyinka ama qoraalka hab qoraalka hadday yihiin sheekada gaaban hadday yihiin hanaanka de qoraalka kala duwan ee qoraalka togan majaajilada ama qofka habtabintiisa ee lagu tijaabiyo barnaamijyadaas oo dhan xirfadahaas oo dhan baa lagu tartamaa kuwaasoo abaalmarin lagu siiyo guuleystayaasha xirfad kasta tirada gaarka ee kasoo baxda barnaamijkaas hal abuurkiisa iyo maamulkiisa oo dhan waxaa leh Xamse Cabdi Ibraahin iyo walaalihii waxaana lagu talagalay inay kobciyaan oo dhiirigeliyaan dhalinyarada hal abuur kale ee soo kacaya jooga kuwaasoo dhan bulshadu ka faa'iidi doonto farshaxankooda suugaantooda habqoraalkooda waxaasoo dhan laga faa'iidi doono dad badan oo ka aflaxay oo soo baxay oo iminka kaalmaha ku jiraana ay joogaan oo qaarkood ay farsamada gacantana ku shaqeeyaan qaarkoodna ay suugaan yahaano fiican yihiin aad baan mar labaad ugu mahadcelinaya mar labaad waa idin kala taaganay baan leenahay waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada hal abuurka leh ee soo kacaya dugsiyada ku jira ama magaalada jooga inay barnaamijkaas kasoo qayb galaan istijaabiyaan isku dayaan inay xirfadahooda soo bandhigaan kadibna annaga iyo hay-adaha kale dowliga iyo goobaha kale ee lagu soo bandhigo hibooyinkaas ay idinkooda la socdaan taasoo laga yaabaa inay ibafuru noqoto hibadaada iyo mustaqbalkaaga dhan inaad ka jiba keento waxa aad jeceshahay ee aad doonaysa soo bandhigto ama aad doonaysa aad uga faa'iidaysato ummadda aad uga faa'iidayso ummadda aad ka tirsan tahay anaguna insha allahu tacaala dowladda hoosaana waajibkayga noogu jira ka mida arrimaha dhalinyarada iyo farshaxanka iyo guud ahaan mas-uuliyadda dhalinyarada ee kobcinta xirfadahooda iyo garaadkooda waanu gudan doonaa xaruntaas iyo adeegaasina si fiican buu shaqayn doonaa han iyo himilo iyo dhammaan ururada kalena si fiican bay noogu soo xidhmi doonaan oo anaguna aanu u hanaanin doonaa mustaqbalka insha allahu tacaala han iyo himilo iyo han iyo himilo tan ka fiican oo inoo dhowowda wasalaamu calaykum waraxmatullahi